Assalamu alaikum asxaabtayda qaaliga meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada jeneraalka xasan absuge official en barnaamijka maanta aan idin wadno waxa waaye sheeko cajiib ah en marka aad maqasho sheeko ay degtaada ku soo dhacdo sheekadu noocay noqon doontaa ayaad leedahay laakiin sheekada aan maanta idin wado waa sheeke ka dhacday dalkan koonfur afrika amba aad u taqaanaan south africa waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaraha en waayihii hore en dadka dhalinyarada waxa ay ahaayeen marka aad joogto waddan qurba ah haddana aad tahay qof single ah en waxaa dhacday inta badan in aad raadiso qofkii kula dhisi lahay mustaqbalkaaga amba gebar aad facebook iska barataan ha noqoto ama mid aad number aad ka hayso soo xasuusato ha noqoto laakiin sheekada maanta waxa ay ku jeedaa amba ay ku dhacaysa sida tan en aan u gudo kale sheekada waa in wiil baa jiray oo waddanka koonfur afrika ku noolay en waxa uu damcay in uu gebaro ay iska barteen qadka in facebooka uu doono in uu shukaansado amba uu xiriir jacayl ay la wadaago en muddo ka bacdi gebartii in ay qadka facebooka iska barteen waxa ay wada sheekaystaanba waxaa la gaaray xilli ay bil dhammaad ay tahay en gabadhii waxa ay wiilka ka codsatay in uu u soo diro lacag en sidaas awgeed dhalinyarada south africa iyagana inta badan waa ay iska in gacan ulus yihiin qaarna waa ay iska gacan fudud yihiin waaba sida ay u kala dugnaadaan bay en wiilkii marka uu muddada sida ay tahay ay marayso sheekadiisii iyo gabadhii uu qadka iska bartay bal maxaa dhacay en gabadhii iyo wiilkii waxa ay isku afgarteen in uu ay iska wacaan muqaal amba en qadka